kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka maamulka Puntland ayaa inta uu socday waxa ay uga hadleen sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada ka socday inta u dhexeeya deegaanada Birtaga iyo Boocaane oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalkaas loo istaajiyo shuruud la'aan ah. Naga joojiyad waxaa wadaan dowladduna hadday waa inay qabqablayaasha qabataa, waa in nimanka wax soo hulbinaya la qabtaa. Waxa wax dhamaanaya maaha dhul isku dilaaya oo wax oo murugo ah. Dagaal hadduu qiimo leeyahay ama sharaf leeyahay waxaa laga dhexli lahaa dagaalka sokeeye, waa la heshiiyey, maantana waa la wada degan yahay. Walaalaha iyaga, dadka iyaga, wiilasha iyada meesha isku baabeynaya, waxay isku dilayaan aan la aqoon. Dhulku waa haraya laakiin dadku ma haro. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Baaqa maanta aan soo direyno waxa weeye raxmadda kii noogu jirta baa waxa weeye nagu kalifay in aan idiin soo dirno baaq nabadeed, baaqa nabadeed nala qaata. Waxaan anigu oranayaa uun baaqa nala qaata oo Ilaahay ka baqa, ma haboona qof Islaam ah inaad dhiiggiisa daadisaan. Dowladdu arrintan wax ka qabato oo dadkan walaalaha ah oo isku dhibaatada dhex martay iyo dhiigga in la kala dhex galo. Ugu dambeyn, wasiirka xogeenka wasaaradda haweenka ee maamulka Puntland ayaa sheegtay in maamulku qorshe cad uu ka leeyahay dagaaladaasi beelaha walaala ah dhex maraya. Inaan deegaano cusub oo aan loo baahnayn la sameeyo mana noqonayso wixii la sameeyey wax xirgala oo qoloba midna u hari doona. Deegaanku waa mid la wada leeyahay. Puntland waxay ka kooban tahay in ka badan 50 degmo, dhul ballaaran bay leedahay. Innaga maanta dad u baahan dal uma baahnin. Munna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.